waar ma koobi karno oo halkan kagama sheekayn karno laakiin cadaalad daradu waa mid wbianmlilatina ada umantu badato badatobadatoaraxbaentamaantawaa taagan akuudabsaagdumadamanjootahaha aynu arkayno waaad mooda ortaumadinaanduba muqaniyo inlylaramolaaiin haa alky taagantahay waa serios weeyaan dadki bulshadii reer somalilan waa serias aanay aarin iyo talo wanaagsan oo lagu xaliyo keeninna dee waxa weyaan iyagaa mooy de waxay alka roobka koogin garan maayo iyagaa cirka roobkogimin waxaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo laba qodob oon midna n doonayo inaan bal faallo yar kaga bixiyo xaaladda dalki iyo halkay marayso midna aan doonayo safarkii madaxweynaha iyo khudbadihiisii uukamxaankudhahda gobolka sanaag aan ku horeeyo xaaladda dalka somalilan koobiyo soddonkii sannadood ee ay somalilan jirtay marxalado kala duwan bay soo martay isadoo runtiia waxyaabaha saameeyey ee dalkamintaaba saamaynta kulahaa waxay ahayd waxaa laydhahdo cadaalad darada dalka somaliland ama jamhuuriyadda somaaliland koobio sodonkii sanadood a madaxbanaanida haysatay e, sida runtiiah boqolkiiba todobaatan ama boqolkiiba sideetan waxaay ka aadad cadaalada laydhaaba ka aradnayd oo waxaa ka jirta cadaaladarabalaahan sida runtiia waxa taa maqraati ka ah madaxweynahaan jamhuuriyadda somalilan oo marar badan miidiyaha soo fadhiistay isagoo ka hadlaya dalka cadaaladiisa iyo madaxweynayaashii ka horeeyey waxyaabihii cadaaladarada ahy ku dhaliili jiray ummada reer somaalilanoo dhantaa waa ka maqraaticadaaladdarada waxaan koobi kara maaha laakiin haddaan qodobyo kasoo qaato oo waxaa ka mida waxaa maanta somalilan ku wada nool ama caasimadan aynu joogno ku wada nool nin biyo bilaasha oo maxaanku dhahdaayey dawladdu leedahay isticmaala iyo hooyo toddoba caruura ama toban caruura haysata oo suuqa la fadhiisata qudrad oo fsbiyku marayso ayaa waxaan i ku wada nool waxay ka mid tahay caddaaladdarada in ay maarayso sideebay qof muwaadilah oo danyara oo aan qof u shaqo tegin oo tamaandho ubadkeeda ku korisaa u iibsataa foosto kuna wasiir yar oo shalay la doortay ama qof yar oo dowlada ka shaqeeyaana uu biyo bilaasha uu heli kara waa cadaalad daro waxaa ku wada nool magaalada hargeysa markaan iska daayaba gobollada kale qof boqol guri ku leh oo boqolaal maxaana baloog ku leh caasimaddaynu ku nool lahay oo dayrtay ama seestay oo sidii bangi ilaashada iyo qof uu meel u seexdo isagiyo awlaadiisi maalinba waddo dega oo ubadkiisii ku haysta waddo bartankeed maalinbana laga kiciyo markuu laba bilood halkaa meel cidla ah jiinqadyar ama waab yar ama buul yar ka dhistana cagafla gelya markay magaaladu soo gaadha ayaa ku wada nool miyaanay cadaaladarahayn waxaa kale oo imika oo uu madaxweyne ka yahay muuse bixii cabdinna waxaad moodaa in la dhaafayba cadaalad daradiio dimuqraadiyaddiyareedee lagu naaloon jirayna ay taasina hawoda ka baxday boqolkiiba dadka reer somalilan waxay cadaaladdarada ugu samri jireen ama dhibaatooyinka dalka jira waxay ugu samri jireen waxay haysteen dimuqradiyad boqolkiiba kontona oo aan xitaa boqolkiiba hyokoton gaadhsiisnayn taasaa waxaa la naawalayey ama ay dadka reer somaalilan isweydiin jireen bal inaad mar uun dimuqraadiyadda ku gaadhaan cid cadaalada dalkan iyo sinaanteeda iyomxaana horumarkeeda inuu mar uun hogaanka u qabto cidtaa ka talisa tiina nasiib daro waxaad moodaa inatdimuqraadiyadiina meesha kasii baxayso waxaa kaloo jiran wada ognahay xadig xaddhaafay waxaa kaloo jira xoriyatol qowlkii oo meesha ka baxday waxa ugu dambeeyeymantadadbaaiiao madheer ku xiiaaltdibiyaaai maalintaadamudaharaadka lagu xidhxidhay qaar rasaasa lala dhacay wax allaale iyo wax qaynuuna ama sharciya oo loo hayo oo dadkaa lagu laayay amaay ku xidhxidhanyihiin ma jirto ma xakabad ay mareen ma jirto ma dheer seintaaso habeenu hoyden ay ku xidhan yihiin miyaanay cadaaladdaro ahayn yacnii cadaalad darada waxaa jira waxyaabo badan oo dad cabanaya oo laga qaaday dhulkoodii waar ma koobi karno oo halkan kagama sheekayn karno laakiin cadaalad daradu waa mid waxaanu ui oob siibatay maanta somalila ka jirta runtiina hadday xumaantu badato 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 qaraxbay keentaa maanta waxay taagantahay halkii ugu dambaysay waaanuga digaaa xukumada maanta joogta hawsha aynu arkayno waxaad moodaa horta xukmadu inaanay d uba muuqan iyo inaselyelsa garan mayo laakiin hawshu halkay taagan tahay waa seris weaan dadkii bulshadii reer somalilan waa sr waa halkii ugu dambeysay bay taagan yihiin qaraxunbaa haday hadii aanay kaaba haddii aanay arin iyo talo wanaagsan oo lagu xaliyo keeninna de waxaweyan iyagaa mydewaroobka ygaranmayo yagaaooog haddaan taa alkaa ku dhaafo shirkii maan u safarka madaxweynaha ee uu ku tegay gobolka sanaag magaala madaxdiise ceere gaabo waxaan dhegeystay khudbadihii uka jeediyey shirweynahii aaa dadkii halkaakula kulmaysida runtii aragti ahaan anigu sidii aan u arkayo ama ay dee dadka saaxibulcaqligihii markay qiimeeyaan ay kala soo bixi karaan madaxweynuhu muddo dheer muu tegin gobolka waxaad moodaa inaanu haddana la tegin gobolkii uu inta badan ka maqnaa waxyaabihii dantiisa danta gobolka ahayd iyo waxyaabihii ummadda reer somaalilan u danhayd baynaanla tagin ee nadaam madax dhaqameed ama nadaam maxaankudhada oday dhaqameed un intuu tagay inuu udbaiislaga dhaiiioday beel ka socdaoo beellahadla waxa weeyaan dalka madaxweyne demusabixibaah waxyaabaha la tabanayo dhanna waxaa laga sugaaa smadaxweynaha muuse bixi baa laga sugayaa inuu buuxiyo haddii uu buuxin kari waayena waxa weeyaan hawshaasi waxay u muuqataa xilgudasha la'aan madaxweynuhu inuu cid kale hawshiisii ama maxaankudhahdaye waajibaadkii isaga saarnaa cid kale uu uuu ka sugo ama ku duraanto ama maxaankudhahdaye uu mar walba shir kastoo uu yimaadaba

sida ay uga bixi lahaayeen iyo farshaxanimadii lagaga bixi lahaa la timaadohogaamiyaha dalkana waxaad utahay in aad taa dadka ka saarto ma aha inaad odayaaldhaqamenintaad soo ururiso ama aad beel soo ururiso oo aad beel ahaan la shirto inaad tidhaahdo iyagii duraamato waa arimaha laga quruxda badan yahay waa arimaaan meesha oolin waa arimahaaad mxaanada markaa waxaan hadalay kusoo gaabinaya madaxweyne dalku halkuu marayo iyo waddada aad adigu halka aad taagan tahay waa faraq weynbaa u dhexeeya dalku halku marayo sidii nimaan waxba ka ogeyn ama nin is yeelyeelayo oo maaragtay aan hawshaas dee aan qiimaynahayn ayaad u muuqataa